wadada ceeri gaabo oo si wacan u socota horumar aad u ballaaran oo la taaban karana laga gaadhay dowga wixii yaalla ducuga tuurtaba oo aad ka dudobaad wanaagda caddii heliye aad dowladdii soomaaliya ilaa tii ingiriis taa maanta joogta mooye wax wadada ceeri gaabo dhaqaajiya tan ka horumaanu arag Gabo is a good country, it's not exceeded than more 100 year or 120 year. We wadadu magaalada riijanka ee Gabo ama Senegal gobolka Senegal godon boo ahaa runtii waxyaabo aad u fara badan ayaa laga gaaray soo dhaweynayna wadada tan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo maanta uu qabtay uu sameeyay gobolka Senegal Toobiye Ilaahay soo diro hadiyad Ilaahay soo diray ayay noqotay ee wadadaasu waxa la mari jiray habeen iyo maalin ayaa la mari jiray oo loo sii dhixi jiray habeen baa loo sii dhixi jiray imikana 4 saacadood 6 saacadood baa loo socday taasi waxaadina meeshay maraysaa waa guul waana xasanaad xasanaadkaana ha kala habsaamin wadadii sidaynu ugu ballan qaadnay hal kale Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nabaday daawadayaal meel kastaad naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka xaqiiqda raadis oo shabakada caalamiga ah wanaag idin ka soo diyaarisay dhismaha wadada ceer gaabiyo burco waxana hadii rabiidmo barnaamijka idin la socodsiin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar barnaamijku waxa uu si toos ah idin ka imanayaa magaalada Ceer Gaabi xarunta gobolka Sanaaga tan iyo markii xilka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Soomaaliland loo magacaabay wasiir Cali Xasan Maxamed wasiir Cali Marreexaan isla markaasina digreeyto madaxweyne lagu hoosgeeyay hay'adda horumarinta wadooyinka waxa uu isbeddel ku yimi hawlaha lagu horumarinayo guud ahaanba wadooyinka dalka Wadooyinka ugu muhiimsan ee ay wasaaradda hawlaha guud haatan dhismaheeda gacanta ku hayso ayaa waxa ugu mudan wadada isku xireysa magaalooyinka Burci iyo Ceer Gaabo taasi oo ay baahi weyn u qabaan dadweynaha Soomaaliland ee u kala goosha labadaasi gobol muddadii uu wasiir Cali Marreexaan gacanta ku hayay wasaaradda hawlaha guud waxa uu tiraba laba jeer socdaal ku yimi magaalada Ceer Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag wuxuuna muddadaasi kormeerro kala duwan ku sameeyay guud ahaan ba qaybaha kala duwan ee ka socoto dhismaha wadada Ceer Gaabiyo Burco Terra hatti de nota allo la scelta io
وددن او قيبتي يوغو بدنايد ها تن لدما استراي ايا وحا سي وينو سو دوويي يغود هان بدد وينها كنول ديگانا دا كلا دواني وددا سي مرتو كواسي او كا ورمي فايدة دا بلانان اي وددا سي اولي دهاي ايا سيد اي حاوليغ اوغو سعوتو دسمها وددو مدد اي او وسير علي مريحان حلك وسارد دا هولها قود هايي وددا ارقابو او سي وعن اسعوتا aan horumar aad u ballaaran oo la taaban karaan laga gaaray maantana hamigii muddo dheer lagu jiray uu suurta galay oo dadka qaarkii ay lahaayeen waxa laa wax ka suura galiya ma jireen waa la arkaa maanta wax qabadka waa la arkaa aan horaan u saadaalina waxaan nidi warco iyo sanaago wadada laami lagu siixsho oo saacad loo kala socdo saan la arkay waa la arkayo gaarigi kasoo baxay een kasoo baxay yufle daqiiqadu soo socday een insha Allah arturkiina waa iskaari 20 kilometir wax ka yar ayaa ka banaan waxaan leeyahay horumarkii waa muuqda dadkii ku baaqay inay wax ku daraan een xoolaha nool waa looga fadhiya waana looga diyaar waxa weeyaan inay een soo gabagabeeyaan xoolahi keenan ayaa loo baahan yahay marka waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hambalyo aan la soo koobi karin baan u direyna waxa weeyaan waa horumar ballaaran oo lagu xasuusan doono magaciisana lagu qori doono taariikhduna ay qori doonto insha Allah dawga wixii yala duuga tuurtaba waad ka dudubad wanaagda cadi heliye dariiqan bulshay wada dhisnaa baa ka sii darane wadareejo weyn oo ilaah daayin ku qoroye dabaqyada fardowsa ilaah daayin ugu geyne dariiqa jannada loo maraa sahal ku doonyoone dunida iyo aakhiraba waa deeq lagu dhigaye waa dalawaanka gudayn daayin abidkaaye ma duloobo ruuxi wanaag doona weligii oo ka dariiqa بسم الله الرحمن الرحيم waxaan cadeynayaa in dawgu uu socdo si xawli ah ina ma sha Allah maanta markaan marayba aan maxay ahayti aan farxo markaan marayba qalbigu u dego aan ku gaadno 40 mirit 90 kilometir ee calaf weyn inta shishana hadalkeeda bada ay tahay iska laamlaami oo maxay taaratuulkii uu gaaray marka tuura dhaafay waxaan hadaba u sheegayaa bulshada reer Sanaag Soomaaliland cid kasta oo maxay tahay ilaahay horti wax baxsanaysa aan dhamaan waxaan u sheegayaa inaan lagu eegin dawladda in loo guntado in halkeenu ka sii wadno inaan la seexan reer Cargaabo inaan reer Sanaago inaan seexan maanta waxa guul baynu joognaa guusha inaan ka gaabin inaanu horumarino inaanu u guntano inaanu dhaxda u xidno wuu socday dariiqii wuu socday waxaan ka warramayaa wadada haddaan noo gobol Sanaag anagu nu weyn baan ilaa ingiriis baan soo gaadhay dawladdii ilaa dawladdii Soomaaliya ilaa tii ingiriis taa maanta joogta mooyo wax wadada ceer gaabo dhaqaajiya tan ka hor umaan noorag waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Soomaaliya Ahmed Maxamuud Siilaanyo iyo murwadiisa iyo golaha goortida iyo golaha baarlamaanka iyo golaha kale intaba u mahadnaqaynaa iyo wasiirka gacanta ku haya intaaba waa u mahadnaqaynaa wadaduna haddeer waxay maraysaa meel fiican oo wanaagsan oo gaarigii ka soo baxay Hargeysa ee soo socon jiray labada habeen iyo labada maalmood anigu burcaan maanta wad ka soo raacay 12 habeenimaanimi salaadii aroriyo waxaan ku tukaday ciirif weyn lixdiina halkaan aanimi waxaanu helay iskaartii wanaagsan iyo wada wanaagsan iyo shaqo wanaagsan wixii wadana waa ugu mahadnaqaynaa iyo wixii soo kaxayaba laakiin cara tuurkii waxaan badnayn baa isaga xaday intay isku gaari lahayd waxaanu leenahay waa hambalyeynaynaa kuwa shaqeeyay iyo kuwa soo baxmay iyo kuwa soo agaasimay iyo wixii wadaba waanu hambalyeynaynaa waana u mahadnaqaynaa gobol Sanaag haddaanu nahay
گذاهم با نواهین هر دیر داد کی با نکسه درنی با بسیس کی با نشو گاری گاوردی ریز با نوتمی و اول با نوی مادین و آنکسی کور نیان مرکه اسکیادو ادیر نواهان تاجری نه دولت دسومالی لاین و تاجری نه یوی شقیه با وارو مات نگیر. Gabon is a good country. It's not exceeded than more 100 year or 120 year. That's less enough to, for this country to have more development. But what I see in these roads and these buildings and all things in El Gabon build it, it's good, it's great, because it has few years for the age start of this country. And also what's important thing, I noticed in El Gabon, all people live in peace and everything okay. And the dollar price is stable for a long time. It's no problem. I'm Dr. Salah Warsamaad. I'm a group of people. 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 مقاله ریچنگ اری گابو، اما سنت قبل کسنت گذاهم با هارنتی و هیچ آدوس فربدن ایال لگه گری هدیه بلو دریغ و حلو بچری چری داوریو ایلا لباتن ساعت دو دو بلو بچری چری مانته ساعت کهوان گابیال لگو چری مهدوین مهده هرت ایله به مرکز دخوره دیدال خف فربدن حکومت احمد محمد محمود سیلایو خرد و نکسیم برندی کت کتل کتی و خرد لطابان کاره و حوی قف که هدی آنو شیگن و نگه هدی آنو شیگن حمان تقبته و حوی قف کقف چرا ماه خرد کسی خرد و نکسیم برند قطعی این ودن کوه کلا گانا مگر در عقب و حیاهای ایسولیتی اما و حیاهای این مل قدران بیه تاس حکومت دا یه شعب کسومالی لان ایو قربتشوك واسنا غيب كغاتي ما هاد فربادان ايان وقرنا غياه وسود وينينا وددتا مدحونا تمريد سومالنا مدن احمد محمد محمود سيلايو ومانتو غبتي وسميي قبل كسناك تاسو هالبوله مانتا ايو هولها كالهوريه قبل كايوتا وحوين وغاليا آد يا آد نوا أسود ويني إن شاء الله بإذن الله تعالى خير نوان إن شاء الله رجينا مدحوينها وضدا ونوسميي ويو وحويا ودو ينكو حي كهرم وحي كقاتان هالبولها مقرانا يسا يدغالها قبل كاسة مركا آد بان أسود ويني إن شاء الله مقا عيقو عيقا أحمد إسماعيل وچوغا قبل كسناك سراكا وحن كهد ليا وضدا اسمحوا لي صبر عوية عرقابو إلهي مهدي وحي نغطي توبية إلهي صدر وهديد إلهي صدر أي نغطي وداداسو وحال مري تشري حبين يوم معلن أي مري تشري ولو سيد حيشري حبين بلو سيد حيشري إمي كان أفر ساعة وشن ساعة بلو سعودة تاسو وإلهي مهدي وحنا أن وحمهد أنا له ومهد لبعض له ما دحوينا جمهورية الصومال اللي أحمد محمد محمود سيلايو يعدي كلا قيب قشي يدير هنانتا يوطني لماذا هو خدنا بيانه وحنو كدير هنا هنا هذا وياه وحنو لا نهاي وأنا نوقف يترتان ونور ما يترتان هو خدنا بيانه وحنو لا نهاي أنت هذا العقد هذه هذا هذه هذا يجي التهيبة سيدي ما لي ما سوى قادم في الهلا بحيه وتدي لما يشيل مرة يسوي أقول وأنا حسنات حسنات كان هكذا بسامي لو بدي سيدا نوبه بلون قادم هلا كان الحين إلى هاي أم حد نغني وما أدري شنو أم ما حد نقه وما أدري شد كا ملحوينها عندي شيء كل دي هذي يلا أنت عش أدولا دولا ينسوي شغلة كبعين مدول بوا بلمي ترتي مدول بوا بلمي ترتي وخبعين سوى كل دي هذي إذا هو كل هامي في آخره ما شلنا ده الله كل جيان ولا ها ماذا هو وسيرك ولا كان يكوي هربا وهي دبلات هكلية ولا ما رح يومن شو إلا ما رأيها أو ده أشبه نكن ده ده اللي هو كله تجيه ما رأيك حجينك أو إيش نقدرن متكي ولا لا وحنو لين هيقول إيشو رقدوا قوتي حيا ودعي سنيا له رقدوا قوتي
sidoo kale na masuuliyiinta hay'adda horumarinta wadooyinka iyo farsamayaqaanada gacanta ku haya dhismaha wadada Ceyrigaabo ayaa ka waramay sida ay u socoto dhismaha wadadu iyo kaalinta uu kaga jiro wasiir Cali Mareexan naqla ilaah macbuudka ah ee maanta inoo joojiyay wadada maraysa saraar gashay daamurkii baa socda finalkii waa aragtay magaalada Kalmo Cabdul Jooga maanta qalbku waa labilaab weydii ka arkay qalbka halka yaala gaadiidku waxa weeyaan maanta waxa weeyaan RDA maanta ay leedahay waa 3 iyo 10 marka la isku daro maanta aan wadada bilowna waxa laga yaabaa inuu aad gaadiidku yahay wasiirku wuxuu qaaday talaabo aad iyo aad weyn halkan waxay loo joogaa gaadiidkii cusbaa ee ina soo gaaray oo hadda degdeg ka soo degay waxa uu ku raran yahay oo aanu ku soo rarnay waxa weeye waa jayway waa gaadiidka loogu talagalay wadada inuu dhameystiro waa arkaysaan oo saa u sawiraysaan wadadani waxay martay buur naturally waxa weeye laba buurood oo u dhaxeeya tog weyn oo la yiraahdo Cadaad Kulaal oo meel kale la maro aan lahayn waa dhul ballaaran oo biyuhu si ballaaran u maraan waxa dhici jirtay dadku inay halkan aad ugu lumi jireen iyo gaadiidkuba oo muddo aan la isku tallaabi jirin waxaanu asteynay oo wasaaradda hablaha guud ay asteysay in dariiqaasi laga fikiro safety-ga waayo waxa weeye meeshii lagu dhiman jiray baabuurtu ku lumi jirtay dadku ku baa'i jiray in laga beddelo wadadii oo wadadii la mariyo buur buurtiina waxay doontay awood waxa weeyaan buurta inta la jiray waa 3 kilometer weyn ninkii garanaya garanaya buur 3 kilometer la gooyey ee dhan laga jafay infact weli waa bilow oo wax weyn meel fax weyn shaqadu waxa weeye qaybtana joogla waa dhammaad waxa weeyaan waxa cimka waxa lagu bilaabi doonaa daraanayshadii iyo caratuulkii oo lasoo dhigo sidaa ay tahay bay laami ku tahayba waxa weeye shaqada laga qabtay waa shaqo 4 balduusar baa ka shaqaynaya 4 balduusar dadka wadada maraya way yaabi jireen balduusarada halka ku jira xoog iyo tacab iyo awood ayaa lagu gooyey wuxuu ka dhaweeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud himiladii madaxweynaha ee ahayd in wadadu ku dhammaato muddo yacni degdeg wey reer sare waxaan leeyahay intaanu sheekaynayno iyo wadada Ceyrigaabo dhammaanin xafladan aanu joognaa waa xaflada soo dhoweynta gaadiidkan halkan jooga gaadiid hore oo fara badan waynoo joogay gaadiidkii maalinba maalinta ka dambaysa waynu soo siyaadeynaa sida ka muuqata gaadiidkan faraha badan ee maantana halkan u diyaara waxaa halkan aad moodaa in wadadii 499 runtii ay noo qabsantay qaar baa haddhowto waxa ay noolan doona wadadii way taagan tahay haddaba idinku ogaada waad waxa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku dhiiraday wadadan maanta mareysa meheel gebegebo gaadiidkaas aad aragtaan maalinba maalinta ka dambaysa sida injineerku sheegay maalinta aanu shaqada bilownay gaadiid maan ahayn laakiin maanta wuxuu marayaa meel wax kasta aynu ku qabsan karno gaadiidka imika aanu keenay insha allahu kuwa kalena way imanayaan waxay qaban doonaaniin waxa weeye shaqadii aanu wadnay waxay ka noqon doonaaniin boos aad weyn bay buuxin waayo waxa ugu badan oo aanu kharajka ku bixin jirnay oo dhaqaale badan aanu ku bixin jirnay oo shaqada wadayda waa gaadiidka waaweyn oo carakaawe qaadaa jay qaadaa shaqo kale qabtaa wadadu iyay ku socotaa waa guul aad u weyn isku mid baynu nahay aynu meel u wada jeensano aynu dhaqaale aynu ballan qaadnay bixinno aynu dhiiri gelinno shaqadaasi way dhammaatay yaan lagaa tegin wadada badanaa shaqadii wax badan ayaa qabsoomay meelo badan bay ka socotaa oo sidaynu safarkeenu ku arki doono Cadaad Kulaaleed ayaan ugu tegi doonaa shaqadii ka timi Ceyrigaabo oo 160 kilometer waxa kaloo markaynu halkaa ka dhaqaaqno inoo ku xigi doono insha allahu daamurkii
oo kalmac in yar u soo jira oo ilaa 45 kilometir ceergaabo ka yimi. Shaqo ballaaran baa la qabtay. Inta daamurka la saaray 4 bilood u dambeysay waxa weeye 30 kilometir oo dhinaca ceergaab ah iyo 10 kilometir oo dhinaca inaaf madooba ah iyo 12 labaad oo socda imiga. Marka dhinacan waxay noqonaysaa 30 kilometir ayaa laamigu insha Allah saaran yahay. Badambar dayacnayno daruuri sagajogi talada washadera qurxdi dalka hooyo dowlad uga magni Badambo dararayo muruqe ladihlayo dahabki qodawayo dowlada reer galbeedkiyo dadkale tasulayni gadaw gaw jeexay way duceysiine gadaw gaw jeexay way duceysanayale way raar istiraayo Wasiirka wasaaradda hawlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan ayaa kormeeradii kala duwanaa ee ku soo maray sida ay u socoto dhismaha wadada Ceer Gaabi iyo Burco waxa uu kaga waramay qaabka ay hawshaasi u socoto waxana uu guud ahaan ba bulshada indhahooda u soo bandhigay sida hawliga ay ugu socoto dhismaha wadada Ceer Gaabi iyo Burco waxana hadaladiisi kamid ahaa aadad kulaal runtii halka boholaha ka muuqda iyey togaga ka muuqda oo dhererkoodu 10 kilometir u gaaray halka labada buuro dhexdooda baawurta ay mar jirtay oo xilliga roobka muddo dheer lagu xandhin jiray aad iyo aad iyo atraf ay u ahayd oo dhibaato badnayd in maanta aynu marayno buurtii oo laga sameeyay wado siman oo aad arkaysaa tacab galay buurta la jafay iyo shaqada la qabtay anigu kulli bilii iyo barka hor ba shaqaalaha wadada iyo madaxda injineerada isugu yeero waxaan ku dhimay meesha hal galo markii wadadu ay soo gaadhay garada muddo 4 cishaana meesha hal laga jibo keeno waxay ahayd kulli aniga raayigaygaas culmuug nin waxa la yiri Soomaalida waxay tiraahdaa libaax nimaan aqoon ba ayaa la xirita markaa injineeradii markaan sidaa ku way saageeno waxay yiraahdeen warku xaalad ku hadlaysaa waa riyo haddana waxay raadeen waa ku dhaqaaqayna biidnillaah ilaahayna waa tawakkalayna afarta baldooser iyo intaas oo shaqaalaha baa la geliyay waa taa maanta aynu wadadii ku maraynay buurtii sida ahayd ee la mari jiray dooxa caynka khatarta badnaa buurta imika 80 kilometir buu baabuurta ku dhex maraysa laakiin qoliyaha reer Sanaag berigii sheekh la furay buurta sheekh ee baabuurta aanay aqoonin dawga iyo buuraha sida loo maro baabuurtiyo raf ahayd baa la mari jiray qoyan baa lagu mari jiray laami baa laga dhigayo beriga aad baa loogu daatay baabuur badan baa ku qalibintay iska ilaaliyo meesha ku caawarmina waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shaqaalaha wakaaladda horumarinta wadooyinka injineerada maareeyaha maareeya ku xigeenka madaxda kale shaqadan ciyaar ciyaar laguma qabanin maskax iyo maal iyo aqli iyo awood baa gashay saddexda habeenimo ay shaqaalaha shaqada bilaabaan waa ogtihiin reer galada iyo dadka wadadu martaa way ogyihiin waxaan tacabka intaa lagelgelinay lama waa Soomaalida taa xag la laaban xoolo kuma yimaadaan tacabka la geliyay midhihiisa waa kaa saasaynu wadaynaa waxaa qabateen qarankiina u qabateen ummadda u qabateen jazaakumullahu khayr halkaas aynu ka sii wadaynaa reer Garadag iyo reer Sanaag iyo dhulka kale martay intay mari doontana kulli beriha anigu intan joogay waxarna lahaade wax qaadan laguma darsan orgi laguma darsan waxaan la wada qirayaa inay shaqadu saddex jeer laabantay marka waxaan uga mahadcelinayaa halkan aniguna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo marka aanu kulanaba idhaahdo halkay wadadii Ceer Gaabo maraysa runtii reer Sanaagna marka waxa looga baahan yahay
أبال كهيان وضد عرقابة برعو إيو قيبتي كلا أنو ما أنتي شلة ترى دي صوم ريا ها بريشة دي قاي برعو إيو هو كل شيء هرقيسي برعو دحية دامج كسوق علي وهايد أنتي دارت كي روب كي دوان داي دباتوي نيو قيستي بمكا إلى شلة إلى مانتا بوحن كسوة شرري وضد الدير عيري قابا صدح بغولة كيلومتر كبادن وقفر ميلود وكسع دي دسمي كنتي حول وين وين بالاقا قبطي مددي اي مشروع عن لبلاوي وانا مشروع اقوين يدالك كسعودة دالك السعمال لو مشروع اقوين كسعودة عليس وين بال دولة سارتي نفيا مالو على الدول دقي ومد اوردم ينوي كقيب غادتي وح أنا مركي هراء أنا لو أركي أنا الصورة قال هين بالي سكودي يعني لقدر جا الصورة قال مليه سي وحتركي سنو مقطعي مكيلة هدا وقفر تام يراد وقص عضبة يو إلى يعني أنت يمكن إنجنيير كينوش رح يروح لقطة وح قبض هذه هذه أدوية وح أنا كل بقى سدا وإنجنيير كينوش هاي حاول يرمها مركي بقى أنت ودل إيريود بأن الله رمينا يولا ونا يوال رميستري بحد إنت هالك قف كي مركي ورم مغلب الله يالي بالدون يعني ودل قرد يقول نوع ولا ودت هاي بالكليو هدي لامت هاي هدي بريج هاي هدي بوندت هاي هدي توكت هاي وحاولوا بالكليو مركا سكاش بضان بيو باهن هاي وحا كلوها اكتحين إنو مشروع يا هاي مشروع أي سومالي لان ليضح وعيد كعاوني ساني شرين وهدو ديق بحيي هي هدو دولت كلي هي تونا انا شيلين كدرسن وحاب حي وحل فيليين بحامبا دولت السومالان ومدحوينه هجامين يبا نمبر 1 كاها شعب السومالان والى ارضيده الى عيدمده الى شغالها ايا كقيب قاتي سيدي بانا كل دمانتو يا شعب قبل لا رجينين يقدر سي وسي قيب قاتان وس دردر جليان مشروع عنو مركا لغاية ما دو دلك أوردن قبل كسنة قارهان عيري قابو أفر فايدو لي ملا كوبادين ودو وناك سنة هشان ودلك يدن كوحدو أيوم باي منكا دي تلف دبر تواحي دلك وضاك عيسي تاسو كو وإن قبل كانو قوضون هي وكوحد مو دلك ينتي سكالي و دبادن دي دغالي هيسا يه ترانسبورتيشن كيسا iyo dhinac kasta ay fududaato qodobka labaad waxa weeye imanka wadooyin baa ciir gaaba laga dhex sameeyay laamiyaha laamiyada magaalada laga dhex sameeyay dan mashruuca soo bilaabmin oo aan qalabki la keenin oo cagafki la keenin oo daamki la soo dhigin oo khubaradi la keenin ciir gaaba ma hayseteen kana dowladeed baa way jirtay ciir gaaba ninka contractor ka ah halka 2 km magaalada dhexdeeda isla ka qaado meel la kaba yimaadeen oo wasu ragashayna hadaan wadadan soo dul degino mashruuca inta leeg aan la dhameystirin qodobka saddexaad waxa weeyaan waxa aynu helay oo ciir gaabi dalko dhameeyay khubaro dadku laamiyada ma aqoonin dadka ka shaqeynaya technicalka ah iyo dadka faniga iyo injineerada meel iyo kuwa jaamacada ka soo baxaba waxay helayaan dhul wadooyin ka socdaan oo intaas oo injineer baa wixii ay barteen ku exercise gareeyo ku shaqeeyay dabadeed imka khubaraha meel kasta ka shaqeyn kara waxa mashruucan soo saaray khubaro soo saaray waxa kale oo uu sameeyay qodobka afraada dhaqaale shaqaabur gobolkan waxa ka shaqeeya dad 200 ku dhow oo mashruucan u shaqeeya dadka 200 ku dhow den uu loo mushahar buu qaadanaya uu shaqeynaya noloshiisi iyo reerkiisi buu kabaya halkaana shaqo abuur buu ka sameeyay sida awadeed mashruuc wado qodobmahay waa mashruuc balaano dhinac walba haday aqoon tahay haday dhaqaale tahay iyo haday isu socod tahay laf dhabar waa xitaa dawladdi hoose kabay marka waxa loo baahan yahay in sida uu yahay looga wada qayb qaato oo wixii baaqday iyo dhaqaalihii la saaray iyo wax walba la sii laabo annagu halkaan hadaanu marayno waxa hore la qabtay waxaanu doonaynaa inaanu halka ay imka injineerku marayo ee uu sheegay inaanu ka sii dardar gelino targetka iyaguna waxa weeye insha Allah taala in wadadaasu December 2016 insha Allah ay inaga soo gabagabo
بإذن الله تعالى. وحنا ندير شيء هنا دواء مدحوينه دبل عبينه وشوقه وده مشروع دولتي بوها دولتي نوار دسنت هاي أوده هذي ودمنا وشوقان رجيه هرو شوقينه وحويه وين بكا قبتين أنا قلنا هذه أتبان وسي تردر قليل هنا إذا كنا الدلالة وده عنان ونمو يعني وحلي ذيك بهية قعنا وحلي ذيك بهية هي وحقبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوود يالين تاسي وحي نوغو ايك برمامشكا حقيقة راديس وايدي صوت دياريسي شبكة دا عالمي جي هرونيك نيوز وحان ايدين لسعود سينا ياني قوا عبد الرحمن احمد إلسر برمامشكو تضبات كان وحاوكو صاب سنا دسمها ودادا عيري قابي يبرعو انتا اينو تضبات كان تضبات كحيقة برمامشكا لاميداكو كل ميدونو وحان ايدين كاكتك ياني يبه دا شبكة دا عالمي جي هرونيك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Oh, my God.